gebi ahaanba waa la joojiyay showgii ay muqdisho ku qabsan lahaayeen caawa fanaanada hibanuura ama haboon nuura iyo waliba fanaanka marwaan yare waa laba lamaane sida muuqata wax yar koor waxay u sheegeen saxaafada in ay qabsanayaan showgooda laakiin macallin mahdi ayaa diiday maxaa dhacay maanta waxaa dhacday in kulamo waaweyn oo ammaanka ku saabsan ay dhaceen showgan baaqashadiisa iyo qaabka ay ku timid ayaan rabaa inaan halkan kuugu soo koobo soo dhawow ayaan ku leeyahay waa habeennimo ay khamiis sii baxayso jimco ayaa soo galaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay 13 bisha Febraayo 2025 aan u guda galno qaybaha hore ee barnaamijkeena maanta magaalada Muqdisho buuq xoogan ayaa ka taagnaa ilaa iyo tan iyo markii ay magaalada Muqdisho timaaday haboon nuura gabadhan lagu magacaabo oo ah gabar da'yar ah oo reer Boorama ah reer Somaliland ah isla markaana ahayd fanaanad Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah kamid ahayd fanaaniintii qaaday heestii ay Soomaaliya oo dhan dhibsatay oo ah xamar cadow iiga daran ma jiro amxaarada beejada leh ayaana aniga walaal ii ah oo daris aan kula noolaanaya ii wanaag heestan dabcan gabadhan dadkii qaaday maadaama ay kamid ahayd dadka wanteedka u ah dadka ciyaal xamarka ay qayb ka ahayd ama reer Muqdisho gabadhan dabcan sida muuqata waxa guursaday Marwaan Yare oo reer Muqdisho ah isaga Muqdisho keenay rag iyo dumar badan ayaa xabadka u garaacday oo yiri meesha doonto ayaad magaalada ka mari kartaa laandheere banaan dega ayaa tahay cid kula hadli karta ma laha waxaad qabsan kartaa showgaaga adigoon cidna kaga amar qaadan Hotel Elite ayaa la booking gareeyay oo maanta ama caawa ay ahayd in ay xalfada ka dhacdo marka maanta ayay sheekada xumaatay sirdoonka Soomaaliya iyo booliskaba maanta saraakiishooda way kulmeen ammaanka Muqdisho waa laga tashaday Muqdisho alxamdulillah nabad ayay noqotay Muqdisho qaraxyadii tirada badnaa iyo dilalkii iyo amni daradii way ka soo kabanaysaa xilliga aad doonto ayaad socon kartaa Muqdisho meesha aad doonto ayaad aadi kartaa sida daraadeed dheel kuma imaanin wiilala u dhintay gabdhaha u dhintay dad baa hantidooda ku bixiyay in Muqdisho ay nabad noqoto booliiska iyo nabad sugidda waxay isweydiiyeen gabadhan waa loo hanjabaya xitaa haddii wax kale aysan dhicin oo buuq laga dhex furo xalfada waa meel aad loo soo buuxinayo waa la isdili karaa sida daraadeed macallin mahdi iyo dadka hotelka iska leh iyo nabad sugidda Soomaaliya muddo ka badan 30 daqiiqo ay wada fadhiyeen waxaana booliiska Soomaaliya ay go'aamiyeen iyo nabad sugiddaba in la joojiyo heesahan meesha loogu qabanayo sababtuna ay tahay in amniga Muqdisho uu qalqal gali karo dayaxdal nuurshe wuu hanjabay wuxuu yiri dalka nuurkiisa waa aniga meeshan king of city anigoo ah waxa aan rabo ayaa ka soconaya qof aan aniga u ogoleena Muqdisho show kuma qaban karo shaadiye sharaf muuqaal iska soo duubtay waxay tiri marna aflagaadey marna bariis ka soo doono waa dhaqankii ibliis ay ku soo qortay qoraalkeeda gabadhan ay dabcan u la jeedaa fanaaniin badan oo reer Muqdisho way is ururiyeen kama aysan hadlin arintan dadku qaar waxay lahaayeen dayaxdal nuurshe awood ma u leeyahay in showgan uu joojiyo laakiin dayaxdalka nuurkiisa wuu joojiyay showgan macallin mahdi ayaa ugu dambeyn sheegay in wax show ah oo la qaban karo aysan jirin showgan inuu fashilmayo maanta dheer ayaa la sii ogaaday maxaa dhacay maanta wadooyinka soo gala Hotel Elite wuxuu ku yaalaa xeebta Liido waad aragteen dhinacan Miranaayo markaad ka soo wareeganayso iyo dhinacan Shangaani markaad ka soo galaysaba checkpointyo aad u adag ayaa jira sida daraadeed checkpointyadan adag xitaa dhinacan Beexaani oo kale markaad rabto inaad ka soo aado oo aad soo marto stadium engineeriso markaad soo agmarto aad rabto dhinacan aad soo aado Elite aad rabto gurigii Muuse Suudi eeridiisa inaad soo marto aad rabto dabcan way adag tahay inaad halkaas marto oo checkpoints ayaa yaala nabad sugidda ay joogto booliska ay joogaan dhinac kasta ka soo gal dabcan degmada Cabdilcasiis waa meelaha ugu checkpointyada badan hotelkan iyo hoteelo kale oo muhiim ah ayaa ku yaala hoteeladan aaga ay ku yaalaan oo dhan ciidan ayaa la dhigay oo boolis iyo nabad sugid ah wararka qaar waxay leeyihiin Cabdullaahi Axmed Nuur oo ah ninka iska leh Hotel Elite inuu kireystay 3 gaari oo ciidan boolis iyo nabad sugidda kuwa hubeysan ah oo ay saaran yihiin 60 askari oo ammaanka suga laakiin maxaaba la kireeyaa dadkii meesha soo maray lahaayeen ciidan ayaa jooga dadkii meesha way ka baqeen marka
askarta ma diidin laakiin meel askarteedu ay badan tahay reer muqdisho ma jecla wax walba ka dhici kara sidaa daraadeed marka maanta dheer dadku waxay yiraahdeen meeshaan meel lagu qaban doono show uma eka laakiin waanan rabin inaan ka sii hor dhacno warbixinada qaar daawadayaal showgii ugu dambeyn caawa baaqday showgan oo baaqda waxay dhabarjab ku tahay dadkii u ololeynayay walaalkeen Marwaan iyo walaasheen Habboon Nuura reer muqdisho maanta idaacadaha ka hadleen waxay yiraahdeen xitaa hadii gabadhan ay show qabsanayso yaan loo tagin agteeda yaan la istaagin dayaxdan warsha ayaa lagu qalqaaliyay in xeebta liido uu tago oo show free caawa uu qabto reer muqdishona uu madaxa u furo laakiin dayaxdan warsha muuqaal hadda aan arkayay xeebta liido uu tagay tan oo muujinaysa iyaduna in ay tahay in dayaxdan warsha dalka nuurkiisii reer muqdisho ay ku sheegeen uu yahay Habboon Nuura waa gabar Soomaaliyeed wallahi kuma faraxsani in showgeeda la baajiyo in dib kale loo geysto sababtoo ah dherigii labada dhinac ka gubtay inay noqotay ayaa gabadhan noo muuqata gabadhan inay dherigii labada dhinac ka gubtay ay tahay noo muuqata Somaliland inay wanteed ka tahay laga yaabaa hadda waa taqaanaa Somaliland iyo xuriyadeeda iyo xuriyada hadalka iyo fanaaniinta iyo wariyaasha iyo abwaanada sida loola dhaqmo dhinacan muqdishona eedeysana ay ka tahay takanay uga jirtay waxa la leeyahay amxaaradii shalay aad u haystay aad iyaga show u qabso anaga hano iimaaneen gabadhan waa gabar aad u da'yar runtii safar badan inaysan galin way ka muuqataa reer muqdisho se go'aankii ay gaareen wuxuu ku soo biyashubtay anaga waxba nooma aha gabadhan aan isdeeno aan kala dhamaano wax show ah oo noo qabanaysan ma jirto aydi aad soo caysay xamar raali gelin ka bixi waa hubaal gabadhan hadii raali gelin ay bixiso waa qaldamay ay tiraahdo hargeysa xabsi ayaa u yaala tarxiil ayaa u yaala hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheedna way uga dhamaatay inay aragto haddaba reer muqdisho oo dhan fariimo ay soo qorayaan baraha bulshada iyaga oo leh kala seexda showgii wuu baaqday horta caawa waa habeen khayr badan ilaahay subxaanahu wa ta'aala dadka naarta uu ka xoreynayo oo uu dambi dhaafayo ilaahay aan ugu daro ilaahay subxaanahu wa ta'aala naxariistiisa markasta waan rabnaa inuu naxariistiisa na siiyo dalka noo hagaajiyo madax caadil ah uu na siino waan rajaynaynaa hadduu eeba ka raali noqdo ducooyinka hala badiyo salaadaha hala badiyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu aad u jecel yahay in uu xoreeyo oo naartana uu ka xoreeyo dambiyadoodana uu dhaafo kuwa cuqdada aan qabin kuwa aan ilaahay u shariik yeelin oo ilaahay wax kale aan la wadaajin cibaadada iyo waxyaabaha kale la midka ah haddaba shirki haddii aad ku jirto weli waqti aad haysataa u toobadkeen ilaahay war cuqdada dad u qabto walaasha iyo walaalka iska cafi walaalka ayuu dhihi jiray Sheekh Kinyaawi runtii waa wax aad u qurux badan haddaba daawadayaal marka showgii sidaas ayuu ku baaqday wixii warar ah ku soo kordha Marwaan iyo waliba Habboon Nuura muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan ciyaal xamarkii diidana Habboon Nuura iyo Marwaanba way dabaaldegayaan halka dadkii u ololeynayay afkii juuqda uu gabay muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono nabadgelyo